taageerayaal cudud iyo miisaan ku lahaa xisbi xaakimka kulmiye ayaa galabnimadii shalay ahayd kasoo digarugtay xisbigaasi isla markaasina si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ah ee waddani waxaana munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay loogu qabtay magaalo ganacsiyeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya somalilan iyo etoobiya ee degmada togwa jaale waxaana munaasabadaasi soo dhaweynta ahay taageerayaasha kala qayb galay xildhibaan mahdi maxamed xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani gabiiley iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee gobolkani gabiiley qaar ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee degmadaasi togwa jaale waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taageerayaasha iyagu kasoo digarugtay xisbiga xaakimka kulmiye isla markaasina ku biirayay xisbiga mucaaradka ah ee waddani aan ka cadaynayaa in aan mar kastaba garab taagannahay xisbiga wadani annagoo madaxdayada iyo xildhibaanadayadaba halka ay noo idhaahdaan raaca aanu la garab galayno mar kastaba aanu garabkooda taagannahay inaan idhaahdaanna aanu ku dhaqaaqay waxaan loo baahan yahay xadhaliye ahaan in mowqufka aynu ku taageernay xildhibaan mahdi maxamed xaashi iyo madaxda xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro inaynu ka dhamayno aynu ugu yeerayno farteenna soosaasi balan nooma aha soosaasi balan nooma aha guusha ayaa inoo balanaa wajaala waxaa lagu yaqaanaa inay ka hel baxsan tahay somalilanta kale soo wadani ma nihin waanni soo dhaweynaya anigoo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga wadani soo dhawaada insha allah inta ayaa inka badan ba qabiil oo keliya uma dhisnee cid walba oo kasta xisbiga soo gelaya free buu yahay qosle somaala maanta waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay oo aan geeradayda aan la soo koobi karin maadaama xalkii maanta danta u ahaa ee aan usoo arkay beesha iyo reeu jaalada inay maanta ila qaateen oo intii ugu dambaysayna jaabinay sideed sano mucaarad buu soo ahaa toddoba saniyo badhay maka muxaafid buu ahaa waddanka isagaa u sarreeyey waxaynu ka faa'iidnay musuqmaasuq qaraabankii eex cadaalad darro iyo sistamkii iyo sharcigii dalka yaalay ee distoorku kowka ahaa ee xeerarka kala kabaye oo dhammaantood lagu tuntay waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star t v magaalada togwa jaale